Mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmi ah u bilaabay dayactirka waddada tagta xaafadda October ee magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mayor ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheikh. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: Waddadan waa tii afraad, waana waddadii la yidhaahdo October. Waxaanaan dadweynaha insha Allahu tacaala ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan horumarka iyo bilicda magaalada Burco, inay ka ilaaliyaan daamijka ama dhaawaca waxa waddada u keenaya ee ay kow ka tahay waddada biyaha lagu shubayo. Laamidana waa haweeye bilicda iyo horumarka waddanka ay ka mid tahay. Kaysaano weli socda qorshihii aan ugu talagalay in dayactirka waddooyinka magaalada Burco la dhammaystiro. Waddadani waa waddadii October, afar waddo horaa la soo dayactiray, ilaa laba kalena waa noo harsan yihiin. Waxaan doonaynaa inaannu dhammaystirno meel alla meeshii ay u baahan ee dayactir ee degmada Burco waddooyinka dhex mara. Waana waxaan ugu talagalnay howlmaalmeedkaygii ama qorshahaygii sannad cusub inaannu ahayd in waddooyinka dhammaanteed la dayactiro. Wanaag kasta iyo horumar kasta cid baa ku lidiya. Waxaa arki doontaan hawsha laga shaqeynaya dayactirka magaalada iyo waddooyinka la sameynaya qaar dhaleecaynaya. Geesa kale, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlay halkaas ayaa iftiimiyay ahmiyadda waddadani u leedahay bulshada. Waxa aanu wadnaa waddadii October, waxa aanu hawshaan ku jirnaa waxa weeye hawshaanu ballan qaadnay ee waddooyinka magaalada Burco ee dayactirka u baahan iyo maintenance-ka inaanu si wanaagsan aanu hawshooda u qabanno. Meeshii haad cusub u baahanna haad cusub baa la saaray, sida halkan oo kale imika haad cusub baa dusha laga saaraya dhammaystiran. Meeshii kale ribeedhin u baahanna waa la ribeedhimaya ilaa iyo MCH-ka October, ilaa waddada cusub baan gaadhsiinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha reer Burco waxaan ku codsanaynaa, waxaan waa cashuurtiinnii, lacagaanu meel kale ka keennay maaha, lacag anaga aanu leenahayna maaha, waa cashuurtii laydinka qaaday. Waxaanu idinka codsanaynaa waddooyinka inay ilaashataan oo ilaalisaan. Waa dan guud oo la wada leeyahay oo aanu qof quri lahayn. Cabdullaahi Xudeyfi, RMTV, Burco.